استاد waxa kale oo rabaa inaan ku weydiiyo ma waxa jira tirooyin buugaagta lagu xisaabtamo marka wax la qorayo oo kale oo la rabo buuga aan soo saarayo tir ahaan inuu noqdo wax sharci ah oo la raacayo waxaan aragnaa marka meelaha buugaagta lagu soo bandhigayo tagno buugaag kala duwan qaar baa 200 yaani buug ah qaar waxaad arkaysaa konton la yimaada meesha habka bal loo qoro buugaagta may kala duwan yihiin tusaale ahaan weliba inaad sii gashan waa rabe laba su'aal ma fiicna inaan hal mar ku wada weydiiyo laakiin haddana hadday kuu suurto gasho marka novel la qorayo oo kale iyo markaad history laga waramayo may kala duwan yihiin waa laba su'aalood isdul saaran oo marka isku wada qabanaya ama waa ka wada jawaabaya laba su'aalood mid waxa weeye buugga qofku qoray ma waxaa jira buugaas nambar tiroha tiro ahaan beejajkiisa ama bogagiisa wax laga rabo talan qofka konton buug qora iyo qofka 200 buug qora iyo ka badan waxa farqi u dhexeeya halkaas xogaa ka yara fahmaya mid waxa weeye horta hay-adda qaramada midoobay ee UNESCO waxay buug u taqaanaa wixii 200 buug loo gaaro wixii ka yar soomaaliga waxaa lagu oran karaa buug yare boqol buug kasii yar isaga waxaaba laga yaabaa inuu noqdo maqaal ama qormo baa laga yaabaa arrimigu kala de risaala bay yiraahdaan buugaagta yaryar taasi waa saas 200 beej adigu ama 100 beej soomaali ahaan haddaan u eegno dadka soomaaliya maba jecla bugog badan marka wixii 100 beej ka yar ama 100 buug ka yar dabcan buug lamaba oran karayo markaan taa kasoo tago qofku ma wuxuu u baahan yahay inuu qoro buugaag badan oo matalan uu ku xisaabtamo anigu waxaan qoray 10 buug anigu waxaan qoray 15 buug saas oo kale haddii aynu hadda tusaale ahaan cid walba waxay leedahay daday ku dayato oo hormuud la dadka soomaalida ah wax qora haddii aan ugu badan yihiin dadkii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee maanta ee la oran karo waa dadka la dhalinyaradu ay maaragtay bartilmaameysan karaan inay heerkaasoo kala gaaraan aan laba kasoo qaatay way badan yihiin waxaa ka mid ah qoraa idaaja axmed faarax idaaja waxaa kaloo ka mid ah qoraa maxamed daahir afraax saaleh way badan yihiin dabcan adiga iyo qofkii dhegeysanaya ee daawanaya maankiisa waxaa kusoo dhacday hebel maxaa looga tegay taas marka qof iyo laban sheegi lahaa waa tusaale un tusaale weye labadaas qoraa midkoodna ma buug badna buugta ay qoreen aad uma badna sax marka waana dad waxaan ka hadlaynaa wax qoraya 10 sano 4 sano ka badan dad wax qorayaan ku hadlaynaa waxaa laga yaabaa inuu maanta ka badan yahay wiil ama gabar dhalinyara waqtigan jooga oo sanadkiiba laga yaabo inuu ku xisaabtamayay laba buug inuu sax marka ama 7 sano wax qoray marka halkaas waxaa ka garan karaysaa qofkaas wuxuu qorayay inta ay la-egyihin marka muhiimaddu waxa weeye ama buuggu ha badnaado ama tirada buugta soo saaraysa ha badnaato ama ha yaraatee muhiim waxaa ah waxaad qoraysay inay noqon karaan inay noqdaan wax laga fiirsaday waqti la geliyey si fiican dad looga soo xigtay aqoon aad loo daraasiyey waqti fiican la geliyey ama waqti dheer ha kugu qaata ama waqti dhuu ha kugu qaata laakiin kwalitiga ama tayada waxa aad qortay ayaa waxay noqon doonaa waxa la miisaami doona eh ma aha degdega ama tirada wax lagu soo saaro ama tirada buugta su-aal kale muhiim ay u soo dhacday waana rabi inaan ku weydiiyo afgan adigu hadda nasiib wanaag magaalada garoow aan ku kulanay waxaad ku soo bandhigtay buug buuggaasi oo ciwaankiisu yahay maxaa keenay kadeedka soomaaliya oo runtii meelo badan laga yaabo hadda in aad ku soo bandhigi doontid mustaqbalka horena aad u soo bandhigtay buuggaas sida aan xogta ku helay waxaad qoraysay ama aad hawshiisa ku jirtay muddo 10 sano ah buugaas horta imis ka kooban yahay intaanan su-aasha toos ku weydiin isaga bogoggiis buuggan wuxuu ka kooban yahay 218 buug waana 15 cutub waqtigaas
أيونا قاتي سبب تمرك تحسوا إن سويديني قف فبنا لقيا بينه أدم حسين يو سيدي هل بوك الله بقول شن يتبون بوك آه أي سيدي دي تبون بوك آه عفوا أي وقع رتاي أستاذ كإنه أنت يعني أي كوك مر سبب تبل أدو سوكو بيتانا طبعا واحد قف كمان كيس كسابه كرا سويدين مدن ويه طبعا دتك وحورنا وحلقي على يعني أرنت أسئلة ما رتوسي دنينا يعني هذه أمر كسؤالين جواب كده صعور ريوح ووقتي جي لبي لعبي ووقتي جي وصوجة بتبوي وبوجة لصوص سري أي وقت أنت وقت جي أنت على السنة هذا أي ولد هي معنى هذا معها طبعا كاسن عمل طبعا كاسن هو حرير عيان هبين والبدل فيه ما معنى صح مرك مرحلة ذاك اللي دوم باكيني سابو بينو وقت كانوا عاسقاته دابا عن مر مرك قاركوت ودفساني سا وقت كان انت لكن هلبو قاقاته وعلاس بيقول غوني سا لكن مر مرك قاركوت عدنا وحد ريمي سا وقت كاسين ويهاي وقت ان كالو من عدي انت سالة يركسيو هل ريفرنسي اما هل حيكشو ايا مركي انو باهدي اي مركي ان هلي حاول حيسي لما سلام وهل حقيقة شكلية؟ هل حقيقة شمركة؟ مسوقيني لبضع سنة وموذا باري من دبعا ودي هولك لنواوت لكن كاتسي مدان وكاذين لي سي عنو هلو عنو هوليك كلاوت ايا لبس سنة كدب آن هلي حقتها حقتها وعن كي هلي وليبا تورنال كسو بحدل كيني ويستاندر ايا كي هلي مركة حقتها سنة وحال قري دبعا بوغا لو يهلي دونا وحا جورنال كاسي وقري سنة في لغة كنية طرنك مركا مروا البواد كالي سيد سابت سيكا سباة آهاتي وحا وقايا باين هشين وحا سيدك دقا عدو كوهي لغاية ايو دا وديال وادي كرر علي قلن لينا سيدان هرو الشيغة مركا لي ماش هو ميل مقايدة هيد استاد كان دق دا كوهي لي ما دام صفر وها وحا نسرع أن كفا إذي أقونتي سيد بضان وهي لان مركا هدي لعلا مقالك يعني واحد كدير عدك أستاذ محمد نور شرع هذا مقشان كرر لي هذا مش ودق دق أحيد هاي أستاذ كسي صعب مرك حق تاسي وحين وجوب تحق تاسي إني إنت أسكوكو قاعدة طلبكوني طبان كلا قوري طبان سنضوت إنت حق تيهش مركا وحيابا بدن كاتسي مهاسي أتكوهي ليسي أيات جرتوا سيدة هاد عن شاقيبا إيجا شاداس أما ريفرنسي داس لبسنو ayuu soo raadsheey markii aanu baahday iyo markii aan helay waata halkaas markaa waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waqtiga dheer ee uu qaadanayo marka qofku wax qoray dabcan oo qof kelbiisa qolkiisa ku jira computerkiisa horyaala ama xafiiskiisa ku jira computerkiisa horyaala cid markaa khasab kugu hayo kugu leh wixii maaye maxaa isu saar weyn ma jirto laakiin marka aad soo saartid kuma lihid ikhtiyaar وكبه حي فرحة جا دتك عيا مركزي وأنكورن لهايين يجعل مركز وفق وح وحيسة والتجودة أما تيجوا ذك في كيري كرا أنت هو هيستوب وأسم إذا خسبيني لكن ما لم تبكي صوبه ما نقوم كرتو هذا وما ما تعيسو إن هذا نديب أنت أسوي عشتي وحيابل أتكبد دش جد دوكيمنت ولا جا هيا واتهاي وسؤال كلا يقول صور عادي ما نقوم كرا inan anigu noqdo baare xog ururiye qore isla markaana tafatira kulli all in one dhammaan qofka kaliigii ma sameyn kara inuu buugiino qoro xogii raadiyo wixii dhan sameeyo haddana isaga tafatira noqdo oo isaga uu isku noqdo wax walba dabcan horta qofka isaga ayaa boqolkiiba boqol shaqada ugu badan qabanaya shaqada ugu badan isaga ayaa qabanaya laakiin waa qof kaliigii qof kaliigii weey wuxuu u baahan yahay mar walba garab markay noqoto inuu wax baaro dabcan wuxuu u baahanayaa ugu yaraan inuu buug helo u baahanayaa inuu dad kale helo u baahanayaa wixii arrinta ka yiraahdeen fahan kale u baahanayaa taftiirka markay timaadana wuxuu u baahan yahay cid wixiisa la eegta waayo khaladaadka keliya ee kaa dhacaya ee kombiyuutarkaad wax ku qoraysid gacantaada ka dhacaya ayaadan adigu arki karin marmarka qaarkood waxaa dhacaysa buugaaga adigoo intaasoo jeer ku laabtay xaraf ku jiray xarfaha aad qortay laakiin qofka kale ee kula saxaya ama ku tafatiraya
wuxuu arkayaa waxyaabaha adiga ka qarsoo sidoo kale hadallada iyo qaabka isugu aad aaday yihiin adiga maskaxdaada waxa ku jira dadka maskaxdaada ku jira waxay ka caawinayaan marka wax badan oo adiga ka hoosbaxay bini aadam baa tahay in dadka kale ay ka caawiyaan iyada oo waxaa soo dadaalaad martay oo xitaa dadkaas ay kula wada eegeen ayaa haddana aamin laga ahayn in khaladaad ka soo baxaan waa taa ustaad ugu dambeyn waxaan rabaa dhalinyaradii hadda waxaa ku jira baraarugu weyn oo in wax la qoro wax la curiyo wax la sameeya ah dhegeysigana waa meesheeda talada aad siin lahayd dhalinyarada jecel inay wax qoraan ama taariikh ha qoraan ama dhacda ha qoraan ama maqaal ha qoraan ama maxaan ku idhaahdaa sida aad sheegtay buug wuxuu doono ha noqdo qoraan taladaada intaad siin lahayd ood dhihi lahayd anigu in sidaasay ila tahay maxay tahay ugu horeyn wax akrin akrin badan waayo qofku waxa uu soo saari karaa ama dadka u sheegi karaa inta uu hayo waxaa jirta faaqitu shay laa yucti qofaan waxba haynin waxma bixin karo gacantaada hadday maran tahay waxuma bixin kartaada wax ubaahanba si arintaas markaa aysan u dhicin qofku inuu hayo wax uu qori karo oo ka imaanaysaa inuu wax akriyo akhrinta ayaa waxay tahay waxa ugu horeeya uguna muhiimsan ee qofkaasi ka caawin karta inuu wax qoro kadibna inuu qaato talada dadka waaweyn ama hore wax u qori jiray ama dadka hadda aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin wixii laga heli karo talada ay ka bixinayaan waa muhiim sidoo kale inuu barto sida wax loo qoro oo dadka wax akhrin doona waxaa ka mid a kuwa intuusan isagu dhalan wax akhrin jiray ayaa ka mid a marka si wixiisu ay wax maaragtay dadkao dhan ka wada gadin karo u noqdaan in akhrin iyo barashada qoraalka iyo hubinta xogta iyo macluumaadka uu gudbinayo intaas ayaa waxaas isku daro qofkeeni karaa in wax macno leh dadka usoo saaro waa taa aad iyo aad aad u mahadsan tahay ustaad maxamed nuur shire ustaadka sikadiis ahaan magaalada garoway hotel aan ugu soo galay aan isku aragnay isaga deegaankiisa ama halka uu degan yahay waa nairobi reer nairobina waa salaamiya ustaad adigana ku salaamiya waana kaaga mahad celinayaa aqoontan xagga qorista bugaagta ah aad nagu caawisay